أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري وحلل عقدة من لساني يفقهوا وصلى الله على نبي الله عبد الله رسول الله محمد وعلى آله وأصحابه وسلم كل أنت كل وسيد عبد الرحمن ومركز لنا الله سود وهذا يو مركز وأنكو جنال فيه. أخيري

يحلو حلبة ذي دو يا دولة كورون يا هيدلك روشكا أيها الجباد اللي أحمرين أرنت أنا واحد باللعباتي سادكتهين إن مركي ودقالك ركتي روشو ودنك هاي بشي لواد سندكي لواكن كي لواك نلاقي لاتنكى هسه شهر عياردان ردان يا خير يا م ودنك هني أوكرانيا اللي يريهدو وحوي إن واقعيب كمله هنجري ودنك هيسوفيات كي بربوريكو سجال بغل andhahe ahaa ku saaalbool kobysaaaakii n hase yeeshee dad ahaan dadka khiyaaray wadankaa degan hadduu ilah idin roo yahay waxaa la yidhahdaa maragtey ukraniyank la yidhaahdo iyagiii dadkii rualemaragtyagii dadkii ruushka laoran jiray waxay ahaayeen hal umad oo walaalo ah oo haduu ilaha ku roon yahay dadkii islaafka looran jiray ka tirsanaa n dadka maragtay kevin ruis ba looran jiray labadaa qolo qarnigii tobnaad ayanay soo degan meeshan hadda russia iyo ukraine layidhaahdo kadib kvian russ waxaa dacday qabiilkii kviankwaska dhamaadeen waana meesha ka timid magaaladan magacan kiyeb saas iyagu maragt ay ku yaraadeen oo adduila ku ron yahay alkasmaragtay degeen dadyarna waa a noqdeen luqad ahaanna luada ruhka luada hadda ruushka layidhaahdo iyo luadda ukrainku aadbay isugu dhow yiiin aad i aad ba isugu dhow yihiin

haddii la kuu ron yahay native kua ama asalhaan kasoo jeeda qaaradda siberia iyo dadkii ummadihii hore ee dhulka coxka degi jiray oo dhan bay qaateen waana aragtan ruushku maanta ina iskugu jiraan dad cadaanotimamdo dadki turkiga ahaa iyo halakroa dadk kale eeblondiahsweden kasoo guuray tsaasoo kale marka labadan umadna aslkoodii horena vikibay ahayeen videoy hor ka sharaay kik umadhi hore nimank carabta qorayaasa waa ku sheegi jireen ina yihiin had la kuu ron yahay qabiil ka mid qabiiladi yoju maju oo dadki laoran jiray maaragtay norvegianb ku sheegen norveia waa kvianwa andhe w waxaean waa meeshan hadda wadamada nordig laisku yirahdo saddexda waddan ee nordiga wa taqaanaan adduar marka dadkaasi manaha waa dadkii fikinka laoran jiray sasa isku wada haayen alaa kull xaasilkher sa ahaydba ruushkii ba xoog batay ukrainkii dadkii maragt walaalaha ahaayeen kvia laoran jiray wa y qabsadeen boqoradii hore ukrainia dadka hadda layirahday ahaaye adu hal umad bay ahaayen lakin laba qabiil kalaa luad ahaa aadba isugu dawaayeen ad wamadadkan athafiska somalid ahaa forumada oo kale iyo dad somali o kale luaahaan waa isfahmayaan wa isku dhow yihiin lakinta lama umad oo kala duwan marka saasay ahaayeen kadibna soviyetkii waa ku qabsaday maragtay looran jiray bolchevigi kacankii ruuska waa ku qabsaday kacanki ruuskan ogaada kacan ruuska waan lagu sheegay kacan yahuuddi ruushka u ahaa marka oo iyaguna katirsanaa boqortooy laoran jiray khasariya oo kan kavian ruuskani ay jebiyeen qarnigii koi tobnaad intii dadkii maragta mongolka ana iban kahor akhyaaren marka waxay saa noqotaba kadib markii kelegitelyihii soviyeetk u dhintay mana bagronyarba sina meesadhibat kadmarlgloarajoseh sal dintaysadontok waa me yimid ninki kale looran jiray akruhekruheara aslkis etnrniama dada raineokasoo jeeda kadimarnis iukusadkontonwaaa daday in meeshan gacankan krimia layidaahdo e hadda dagaalku ka bilaabatay wangeli doona ayaa waa raaciyay jamhuuriyadda ukraine soviyetkkatkakoobyaa ilaa iyo maratay shan iyo toban jamhuriydood lix kamid a musli bayewadamaa hadhadkurona kaakistan iyo turkmanistan iyo uzbekistan hadlronauwaoo kale wen marata lka mlkirgistani ومسلم كهانجر وسربجان ولح وطن مركا مركو راعية كدب مشا اللي كريمي كريمي أنا يا كريم ينا بغرتوا لي روش كعيا كقفصة دلك أتومان إنتي أو تركي كها قرن سقالي الله سكالي تمنات برتمي جيسي مركا مركو كوري جي جي مريدي واحد عادي مركا سوفيت كواكي بربوريكو بيسكاشن كي, بربوري كي. كدب كريم غيب كم دايا النقطة hase yeeshee nimankan reergalbeedku markii ay soviyeetka kala daadiyeen waxay filayeen maragtay in haddulaa hadiijer ku taam jira inuu dagaal kadhex karxo ukraine ama waddanka mid wdamadii hore soviyetka oo loo isticmaalo si loogu jebiyo ruushka waddanka ruushka oo ah haddul r waddanka addunyada ugu weyn islamar ahaantana dhulkan siberia layidhaahdo jugrafiga addunyada waa boqol kiiba ko ii toban sa u weyntaafiri ayb kamida marka wadankan ruushkalayia gebigiis jurafiga adunyada waa boqolkiiba shani tobanbuu ku dhawaadaaalaaa firdayanseean oolkiaaaduyadaaleusugu wesmagoamanaa inay dagaalka ka ridaan hadi jeer ay dagaal dhexdhigaan labada umad walaalaahasysh in badan kumay guuleysan oo saaso kale manaha guuldarra ykala kulm jireen waanad ogtihiin labakuseedii ina gorga ku kaen ruushka oo dhul laisku haysan jiray oo north oset layihahdo saaso kale iyadana dhulka buran kokaska u dagaal kudhexmaray georgi iyo maragta ruushka lakin ruushakuguuleystay marka say noqotaba laba kun afari tobankii ayaa waakii gacankii laga riday meesha ukraine ee dowladdii ninkii maragtay etni rashyanka a ama aqoomadi rashka u dhashay ee xukumi jiray waakii inqilaabka lagu sameeyey kacdoonkii maydan laoran jiray magaalada kifa oo newnasigu ay tuureen kadib markay newns tureen rushk h dadka rushka ee bariga ukrain degan xasua lagu bilabay satahaar ntsa soojit waaoan maraan iyo reergalbeed ntkadambeyey had waa ay raadinayeen albaab ay u galaan ra in lagu dumiyo ay helaan rin baahen madana rainauhd sotidranla in badanoo kamidawaa yuhuud

dsanakutalagal ina burburiyaan marka arinti waay soo socotaba waki maat ruushka ukraine aat refrendum ka sameyey sanadka aui aatidan looaada oolkbaankabadan ara woda rus ai sad dagaalka biloday a dadka qomidaha ruushka ee beriga ukraindegan xasuuqa lagu bilaba waa soo soot ugu dambayntii wak mea cashar ka bilon h labakunabalatankii uu ruushku weeraray wadanka kadib marka meeshain wadanka uraine layiah warshadiis waa baba daqaalihiis wa baba s gebigiisaa wu kudisan yahay dhaqaalaha iyo donatinka iyo maragtay waxyaabaha deeqda ay ka helaan reer galbeedka hhub iyo haday noqoto iyo dadba dad badanna waxay rumaysan yihiin oo jornallada adunyada lagu qoraa in ukrain ay tahay israiltii labaad maadamalayi yuhuddii laga nacay beriga dhexe ayna doonaya meel kale u guuraan asalkoodina waxa din shegayn halka ka yimaaden sidaa darteed waxay doonayaan revers immigrationwadhaama inay dib u celiyaanbadanodaogaadsral degan badankoodu waa dadki soviet republicasida ukraine oo kale l madaxda raisalwasaaryaashi israel soo maro o dana dhammaantood waxay ku dhasheen dibadda marka laga reebo netanyahuwaabihi bolisha lbkaiaraadoonaan lina dadkooda halkaa geliyaan laakin dadukraininabaajooga waana sababta dagaalka lo ridayinladhame dowri fartan milyan bay ahayeen hadana waaalai inkayar toban milanba wdanda kuada arasaaruague galbee waau rkaa fashilaadga timid hadii ruushk alkaguulesto aa ruhai arin kaleyaa dadka ka arsoon ahae dinsego lain d dadka soomalidu aysan dagjalousiin waae hadula idin ron yahay erbadii dadka lagu duray waxa dad badanbay galbeedka dilaysaa waadgaratsomaahwovilainjira dadbadanbay galbeedilysaa dadkiwaalaga yaabinrulskwood absadaan doada ugu dambysay nin layiaahdo dr redfield ohaahortaga cudurada ee maraykanka xukumi jiray ayaa wuuu sheegay in cudurkacovidlagu sameeyey macnaha jamcad kutaalabiinorth carolana soma aragan sheegaaandn sheegaan dan

dagaalka ukrain waxay doonayaan inuu ku dhamaado dagaal nucleera nuclear wor bay rabaa inu ku dhamaado si wixii dan logu eedeeyo maraykanka hadda dinta lagu leeyahay waa saddex iyo lixdan waadehe waa soddon iyo lix ama lix iyo soddon triliyar ogaada adda halkii tr trilian <imitation> waa kun bilyan halkii bilyanna waa kun milyan qaaradda africa gb g d p-gooda domestc rojectqaaradda africa o an wa soosaarkooda laagtaka helaan daligi soo gala sanadkii waa sadwatr marwaaguleeyahay tr ma obtara aarada africa koob iyo toban sano lacagtii ay samayn lahaayeen islaanta canjeerada gadiwdaabka iyo demanka gada wn soma waa ghanti aadu fara badan waayo

insha allahu tacaala ila aragtan waxaan rabaa inaad idintuso arrin cadaynaysaa waxawaaye saaad ogtiin nimankan galbeedka ee madaxdii waxaaaye macnaha adiyadu ay ku waasheen waxaad ogtihiin wilshii ilm wiilashii yaryaraa ee sakiirka inay guryada ka goynayaan oo ay gabad ka dhigayaan gabdhihii yaryaraa ee maragtay iyagana inay dadigii kala dagaalamayaan oo marate xubintii nujda nuujinta ee hoy hooye markay noqoto mustaqbalka inay ka jarayan waxay o dhan isku kasayaan

أدونك في السعدي مالك سيك سعودان مركب بلاي في وعيد اللي أي سورة غرانك كما سورة الإسراء الوحي سبحانه وتعالى عود بالله من الشيطان الرجيم وإذا أردنا مالك أن دونه أن نهلك إنا نهلقن قرية مقالو أمرنا وخان أمرنا مترفيها تاجرين تود allol subaana wtaaala marka an doonin oaad ad nuunka nuhliku ama aradna markan doono nuunka arbiawalia nunutaim cida hadlaysan waa rab caalmin u l subantmarka doonoinaanu haligno babnoryo ama magaalo aanku amarnaa mutrfiha taajirintooda ku weltgakuwa xukuma madaxdooda aya waa lagu amraa inay burburiyaan ogaada hadda amarkani waa amar xaqa wayo daallimay bilaabeen daallimaybilaabeen waxaan idinsoo sheegayo dan exumaada ee fasaadkibay bilaabeen kadibna waae halkani waa loo fasaxaa amarkaaswaaee waxay rabeeno dan baa loosii daayaa amara ilahbaa logaadaa waaloo sii daayaa si ay waxay rabaanu sameeyaan kadib allu iri subanawa tacaala fafasauu kadibna wa ay fasakaan oo adu ilah kuroon yahayaat أن فساد بي اللابان وحيواناك واناك هل كان يففسقو معناها وي فسقان خصوصا حصوصة الله سبحانه وتعالى وحي شيدان مركو كور رمي عازين تيزي وحي عن ربي أمر ربي أمر ربي جيبو فسق يو فسقاي فصورة الكاف مركا وحوي معناها أن هذا الكي إلهي أمر أيو هذا الكدب كان وي هذا دازي توك باك با كله كالله وكدب سومالي وانا وحن عدشي هلاك وكاني مركا <مؤ> واني فصق وحويا يعني معناها دنيا دي, دي واناك سنيد بفصق يعني حمان كو فصق يعني حمان كو بدلين ويقالوبين ويحليين سو ماركتان ويفسادين فيها الدنيا دي لحدي دي مقارية دي لحدي دي مقالة دي لقو الرمي كدبنا لوحي سبحانه وتعالى فحق عليها القول كدبنا هذا الكيب على كل عي فحق حق يبع كل عليها القول قرية ها القول هذا الكيب على كل هذا كاسم حوية هاي كاس وثوية هنا يقالوبين وأي ماركتي عذاب قليان فلا هلا جود باب قال الله نوحي سبحانه وتعالى فدمرناها كدم نوان بابينا فدمرنا وان بابينا ها قريدي قريدي وان بابينا تدميرا بابا اسكعد سدبا با بابييا بابيا سيدنا با الله بابيا معناها هدول كورو ساسويا مركا خياري سوما ماركتان معناها نمكني كاني ماشي هدو يدو هواية way fasadeen way qooqeen waai kibreen waa loo fasaxay waxay rabeen oo dan hadda maxaa xiga marka hadda ina keena marka hada maratay bishan ko tobnaad laba kun afar labaatanka damaadkeeda saadoteed maraankawaamarlamaad la doortay ninkii hore trump ahaanjiray yaa la doortay ninkani kambaynkiis ama doorashadiisii ololihiisi wwuxuu ku kambayn gareeyey ama ololeyey inuusan dagaalka saxaad ridi doonin kahortegi doono inu dagaaldhao maaadhaamarka lakin isagii akhyaar waxaee muddo laba bilooda xafiiska uga dhiman inuu imaado ayo sida constitutionka ama dastuurka maraykanku qorayo madaxweynaha maraykanka xukunka waxu yimaadaa bisha la doortay noembrt bisha novembar la doorto oo talaadada koobaad ee novembaree dorashada maraykanku dhacdaa sanadka cusub bisha koobaad

agantaaladii la siiyey waxa lagu xadiday un keliya inay ruushka kula dagaalamaan gudaha yukrain ka dagaalamaya ee aysan marnaba gantaaladaasi hadulag kuu roon yahay aysan dhaafin dhulka yukrain ayna ka bixin oyna dibadda u bixin oona haddulaga kuu roon yahay macnaha gudaha ruushka xadka gelin manaha hubka lasiinaya wuxu ahabaal ruushka dhexdiidi waddankiina ku jira kula dagaalamaa oky taas waaye markaan firino macnaha yara cadaalada raed ku ahayd dadkan ukrainiyanka ee ruushka doon ladaaayo ad nink la dagaalamaa waa magaadugaraaci karalakamagaraci karti sababta dinsheegmar sabab a nimana net watia waay ka baqayeen in ruushku ka jawaabo oo nklear wordhaco kadibna ay iyagii noqdaan qeyb dagaal kamida oo magaalooyinkii washington iyo new yor iyo berliin iyo london iyo bari ay noqdaan qeyb kamida si rain lood loo duqeeyo iyagana hasayeeshe maxaa dhacday marka

ruushku marka waxay yihahdeen marka haddii arrintaasu dhacdo annaguna ukraine keliya ku joogsan mayne nata ayaan weeranaynaa sababtsaauleyinma sababtsaleyi waxay tahay gantaaladan lasiiyiin ukraine ee ruushka ku weerar loo fasaxay waxaa kamid a maragtay gantaalada britisku ama ingiriisku sameeyo ee la yirahdo stor mashadow iyo kan kale hadda maraykanka ee la yihaahdo atakami marka atakamiska iyo store mashadow waxa wey waa garden missile waa gantaalada hadduu ee kuu roon yahay satellytekii hawada laga hago sidaas darteed ukrainena satellite malahan iyo isgaarsin casriya oo sbacka ama hawada taala marka tekhnolojiyadii waxaa la isticmaalayaa galbeedka sidoo kale ruushku waxay sheegeen in ciidamada ukraine aysan u tababarnayn inay gantaalada ridaan satellitekii communicationkii iyo qalabkii connectionkiina ayna haysan ee ay yihiin bay yihaahdeen nato oo satellytekoodina nagula dagaalamaysa hubkiina iyagaa ridaya sidaa darteed ruushku gaar ahaan madaxweyneha ruushka putin waa kii abdate ku sameeyey ncleardoctornkaruhka nlrdocorn waa hubkancleark ruh waairadeen waanu adeegsananaama dowladaha hastaoo danba wayku talagaleen ina isku difaacaan haddii wadankooda lasoo weeraro lakiin adda wuuyiri hadi atahubka convention caadianalagusoo weeraro ama hub caadiana lagu soo weeraro waanu isku daafacana waana ka jawaabenaa sidaa darteed rushku haddayirahdeen neto waa qayb dagaalka ka mid a magaalooyinka neto sida brusells oo kale saldhigyada gashamburta nato ku leedahay qaaradda yurub iyo amerika ayaanu weeranaynaa sidaa darteed haddii maaragtay aynay ux isbedele gacin akhyaari dagalka saddexaad waa bilowday dagaalka saddexaadna owr horaanuga hadlay hadduu bilowdo khasaaro weyn baa kaimaandoona radioactive baa ka imaandoona yurub waxay noqon doontaa meel lama degaana dhibaato weyn ba ka dici doonta مرك قفك الصومالي يهودي كرئين وقلبيت كاس كيب حو حابون إنه هاد سكيوتو كمرك إلهي عرينا أنا هجيري كمان بقنا لكن سلع يجيب كاسا وتعالى إن الأرض لله يورثها ما يشاء ودول كإلهي بس كلا عدو الربو بحلسية والعاقبة المتقين عرفت قط ما يسنا والله كبقى عليه مرك هاد كعبس بكور لكن مارك ورد ماركتي سيدا ماركتي قويسس كان روكفيلر يروجا يوحنا حكومة أردن وحوي قلبيت كده كان حكومة واي واشين ومترفيها وقران كشيء قوي على شيء سبحانه وتعالى ايضا هذه دي, دي شيء جاي نقدم يعني كنا في وضع وحوي مدحوه اليومين خصوصا فرعون مركو النبي موسى عليه السلام معناها إن يعني وإنهم لشردين متنقليلون القليلون الله جميع المحضرون وكوحير أو إن نعرف جلنيسة

الشيء شيء أمرك إلهي باصقل خصوصا أنكم مسلمين وانا صوت تانو لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحكم وله الأمر وله الحمد رمانتين أنتين ديارك إلهي باصقل خلك أنت هذي شيء جاخيري أنت المكر لكل من دونه وسيد عبد الرحمن شيخ حسن او الله السلام عليكم ورحمة الله وبركاته